السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو واناكسان خيارتين ميلكستو جوكتان كسو دوادا وركين الدوني دي عيارها تيوب وادان وكلاياد وقبرتين بارتين قدوب حي سبدان يالا بيدن كوكسو قدبنا qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah KKCT aanu hadalkiisii ugu horeeyay jeediyay toobarkiisii maanta maxaa lagu arkay toobaraha kooxda kubada cagta Barcelona oo si rasmi ah loo soo bandhigay iyo waliba waxyaabo badan oo ku saabsan isagu ayaan idin ka hayaa markii la soo bandhigay hadaladii uu jeediyay wax badan oo ku saabsan heshiiskii uu saxay naadiga kubada cagta ee Real Madrid maadaama boqorada Los Blancos ay tahay koobka Superkoobaha mid haysta miya loo istaagi doonaa oo boqoradu waa la sharfaayo koobka Superkoobaha markay soo guuleysteen kulanka toddobaadka ay ciyaari doonaan miya saf loo gali doonaa oo loo saacabtumi doonaa sidoo kale Lionel Messi oo isagu ma salaameeyay ninka la yiraahdo Ernesto Valverde macallinkii hore ee kooxda kubada cagta Barcelona ninkii aad jecleedeen Mourinho oo si la yaab leh u hadlay maalin walba Mourinho waa uu ka yaabinayaa ESPN oo iyadu ka warramaysa Mauricio Pochettino sababihii keenay kooxda kubada cagta Barcelona loo diido iyo waliba heshiiska labada sanibarka miya iyadu dharbaaxo lagu dhufanayaa ninka la yiraahdo Xavi Hernandez kaas oo isagu ah mid isagu codsaday dhamaadka xilliyareedka kuwan iyo kuwa kale waxay sabadan wararkeen ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran daawadahaanu jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta re hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan warbaahinta sport ee Spain laga leeyahay ayaa la tilmaamaya naadiga kubada cagta Barcelona ee waddankaas Spain in Mauricio Pochettino sabab ay jirtay isla markaana aysan macallin uga dhigan Argentinaaskan ayaa waxay u arkayeen ninkan inuu san munaasib ku ahayn naadiga Catalonia ee gobolkaasi Barca ee Catalonia ka dhisan hadaba naadiga kubada cagta ee Barca ayaa la leeyahay oo magaalada Barcelona ka dhisan gobolka Catalonia ayaa la leeyahay toobarihii hore ee kooxda kubada cagta ee Barcelona calay toobaa ugu dambeeyay Ernesto Valverde KKCT ayaa si rasmi ah u eelamiyeen laakiin arinta la yaab kale waxay ahayd markii Pochettino oo kamid macallimiinta ugu fiican isagu haatan oo shaqalaan yahay balse KKCT inay ka doorteen dad badan ayaa isweydiinaya sababta ka dambeysa laakiin jarriirada gobolkaasi ka soo baxda ee sport ayaa iyadu faahfaahin ka bixineysa marka ugu horeysa Xavi oo iyadu si weyn loo doonayay ayaa waxa la leeyahay way ka dambeysay in la doorto macallinka KKCT wuxuuna ahaa doorashada saddexaad markii isagu ninka la yiraahdo Xavi uu isagu diidayna waxay keenaysaa ninka la yiraahdo KKCT si toos ah loo aado Pochettino ayaa la tilmaamaya hadalkii isagu uu yiri ee ahaa Barcelona iyo waliba naadiga kubada cagta Arsenal nolosheeda ma tababari doono uu sabab u ahaa waliba isagu cadaawad xoogan kala dhaxayso maadaama Spanyol ayaa la yiri waliba inta la wacay lama hadal oo lama dhihin Barcelona ayaa ku doonaysa sababta waxa la yiri qabka ayaa la ilaalinayo sidaas daraadeed Pochettino laguma yarin Jose Mourinho maalin walba uu ka yaabinayaa isla markaa naadiga kubada cagta Spurs ninka maamula Christian Eriksen ayaa waxa uu isagu ka hadlay ninkaasi iyo waliba ninka sababta ka dambeysay mustaqbalkiisa oo soo dhac isagu markaasi uu ku yimaado ninkan wuxuu sabab uga dhigay mustaqbalkiisa oo mugdi ku jira ninkan ayaa la tilmaamayaa heshiiskiisa inuu dhacayo isla markaa naadiga kubada cagta Tottenham uu ka tagi doono naadiga kubada cagta Spurs ayaa la tilmaamayaa iyadu inay doonayso in ninkan ay iibiso laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubada cagta ee Tottenham aysan awoodi karin haddii isagu heshiis uu la gaaro uu doorto dhamaadka xilliyareedka inuu baxo Neratsuri Inter Milan ayaa si weyn u doonaysa isla markaana Manchester United Real Madrid PSG Juventus iyo kuwo kale ayaa la tilmaamayaa ninka inuu ku biiri karo laakiin la hadda wax cad ma jiraan Real Madrid oo hore isugu dayday ayaa waxa iyadu ay doonaysa xiddig inay qaadato laakiin hadda bagbaxita looma baahno maxay yeelay Valverde xiddig leeyahay uu soo baxayo ma ninkaas oo kale la heli karaya naadiga kubada cagta ee Real Madrid ayaa waxa la leeyahay haatan waxay noqon doontaa xiddigan iyagu mid markaasi iska hilmaami doona Mourinho oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu isagu ka hadlay anigu ma ahay doqon buu yiri sanadihii la soo dhaafay kubada cagta waan ogahay in badan ayaan ogahay waliba qofka marka ay soo dhawaato bixitaankiisa laacibku wuxuu noqonayaa mid isaguba aan awoodin wax badan inuu sameeyo anigu laacibku waxba kama sheegayo mana dhaliilayo laakiin mustaqbalkiisa marka uu sidaa noqdo marka mustaqbalkiisa ayaa sabab u ah buu leeyahay dib u dhacaasi haddaba waxaa la soo saaray wareega saddexaad ee tartanka Copa del Rey isla markaana 32 kooxood ayaa ka qaybgeli doona isla markaana ku dagaali doona kooxda kubada cagta Barcelona iyo kooxda kale Real Madrid Valencia Atletico ayaa la kala ogaaday halka iyagu koox kasta bay ku aad
qaadayso kooxaha afarta oo ku kulmay super koobaha ayaa la tilmaamayaa koobad dalare haatanna in halgankooda ay bilaabi doonaan isla markaana dagaalad waxa dhici karaysa kooxahaasi in qaar kood iyagoo isku wajahan oo tartanka inta lagu guda jiro ilaa iyo finalka la aadayo ay isku dhici karaan ama laba ka mid ah ay finalka ku kulmi karaan haddaba waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay biisa iyadoo ay ku aaday isla markaana way iyagu kulanka ugu horeeyay u yahay balse nidaamkan ayaa waxa uu noqon doona mid ka duwan tartanka ayaa la tilmaamaya in isagu noqon doono mid hal kulan la ciyaari doono ma jirto laba laba kulan caawa leega badinaa lugtado aad ka dambe soo noqona iska hilmaan sheekadaasi hadii laga badiyo gurigaaga aadaysa ilmahaada timaha u xirxirinaysa nadii kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya Barca inay ku aaday Valencia iyo waliba la garanayso waa la tilmaamaya inay isku wajahayaan sidoo kale United iyo Atletico nadii kubadda cagta ee Real Madridna salamanka iyagu ku dhacayeen kooxo kale ayaa jiro Eibar iyo Ebro Leganes iyo waliba kooxo kale ayaa jira garandaata oo ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Granada Valreal iyadu ku aadayo Athletic Bilbao Elche iyo ku aadayo intaana waxay yihiin kuwa ugu waaweynayo aan idin soo gudbinay ninkii Messi ahaa odagii Messi ahaa meesha isaga oday buu ku ahaa wuxuu macsalaameynayaa ninka la yiraahdo Ernesto Verdi magaciisa xataa maqli karaan Ernesto Verdi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyagu Barcelona qaarba iyagu caraysan saaki markan ka hadlay waxyaabaha uu qabtay kulaha xusuustiisa ninkan adilli hadii rabta qeyso ku nolo anaga kuwa xusuustiisa magaciisa xataa inaan maqalna marabno marka waxay ku tusanaysaa heerka nacaybka ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona tobarahoodii hore Ernesto Valverde haddaba nadii kubadda cagta ee Barcelona ninka haligeeda Lionel Messi ayaa la tilmaamay isagu inuu macsalaamay isla markaana bartiisa Facebook uu ku soo qoray waan ku mahadcelinayaa wali waxaan kaaga mahadcelinayaa wax kasta anigu waan hubaa buu yiri in natiijooyin wanaagsan aad keeni doontid meel kasta oo aad tagtid waliba lagu daray adigoo aan in caalami ah isla markaana shaqsi ka duwan kuwa kale adigu maxaa tahay shaqsi cajiib ah nasiib wacan ayaan ku rajaynayaa Valverde nasiib wacan buu yiri waliba qalbigayga ayaad ku jirtaa buu sii raaciyay nadiga boqoradda Real Madrid de los Blancos ayaa la tilmaamaya dhawaan in loo calay masaaray Super Copa isla markaana koobka ay u dabaaldegayaan dalka Saudiiga ayay iyagu ku soo qaadeen koobkaaso marka nadigan iyagu iyo koob maxaa ka dhaxeeya oo cishqi ayayba u haysaaba koobka nadiga kubadda cagta Real Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaarta ayaa la tilmaamaya in iyadu haatan kulanka soo socda ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Sevilla caadiyan waxaa marka koox iyagu marka ay ka soo laabtaan koob weyn iyagu ay soo qaadaan kooxaasi la sharfo oo iyagu saf loo galo oo la salaamo maadaama iyagu yihiin boqoradii koobkan ku guuleystay hadaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la filayaa inay dhacdo in loo istaago isla markaana labada dhinac laga istaago oo sida boqoradii oo kale la calay masaaro loo sacbatumo marka ma cadda laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid in la sidaasi loo sameyn doono sababtoo ah jirada markan waxay ku warramaysaa horta yaa maamulo ma taqaanaan nadiga kubadda cagta Sevilla aad la ciyaari doontaan ninkii idinka wax wanaagsan sameeyay Real Madrid sababtoo ah ninkii aad shalay buriseen Julian Lopetegui ee aad u diideen xitaa warfiir idinka xulkii qaranka aad ka soo wadeen markaas aad soo lugayseen meeshii laba bilood noo waa ciiriseen marka waxba aad u qabateen ninka ma jiro marka waxa waa ninka inuu markaasi idinku adkay u yiraahdo waxba lama sameeynayo iska dhici kareysa in la yiraahdo nadiga nadigayga hore waa wax walba ay igu sameeyeen hadda si waa loo salaamayaayo boqoradii ama waa la sharafayaa inuu yiraahdo way dhici karaysa haddii aan nimaano wararka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blaugrana si rasmi ah ee toobareed u soo bandhigtay Quique Setién ayaa la tilmaamayay heshiiska rasmi ah isagu inuu ka gudbay isla markaana magaalada Juan Gamper magaalada ciyaaraha ayaa la tilmaamayay isagu si rasmi ah lagu soo bandhigay garoonka Camp Nou ayaa la tilmaamayay toobarkii ugu horeeyay ninkan isagu in maanta uu isagu ku sameeyo xiddiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo isagu la tababartay hadaba ninkan ayaa la tilmaamaya in Ernesto Verde u bedelay isla markaana maamulka ayaa go'aan ku qaatay ninka in la ciiriyo hadaba Mundo Deportivo ayaa iyadu waxay ku warramaysaa Quique Setién in muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona sababtoo ah tababarkii ugu horeeyay ninkan maadaama uu leeliyay sidoo kale ninka wuxuu keeni karaa heshiis weyn baa leeyahay isla markaana kooxda ka caawin doona Quique Setién ayaa la tilmaamayaa laba sano bar kooxda inuu joogi doono ilaa 2022-ka kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu leelin doono Ernesto Valverde ayaa xilka laga qaaday kadib kabixitaanka Super Copa laakiin sabab kale ayaa jirto maamulka iyagu ay ku sheegay ee xilka looga qaaday hadaba miya taqaanaa maamulka idin caawin doona kala barta reer Barcelona Eder Sarabia wuxuu ahaan doonaa caawiyaha tababaraha sidoo kale John Basqua isaguna wuxuu ahaan doonaa tababaraha goolhayaasha sidoo kale lagu daray ninka la yiraahdo Varane Souto isaguna wuxuu ahaan doonaa tababaraha
jirdiska qabilsan kiksiteen ayaa tilmaamay xidigaha iyo markay la toobartay maanta uu isagu dareemayaan in shakhsi wax badan isagu ku soo kordhin doono yahay laakiin waxyaabaha soo jirdiradu waxay iyadoo eegaysaa Barcelona waxay u dhawaan kareysaa ba leeri heshiis culus isla markaana qad ka dhaxa ee Napoli ninka la yiraahdo Fabian Ruiz oo Real Madrid ay kuga dhaweeyd ay suurtagal ahayd Real Madrid inay soo gabagabeeyso bisha June waxa la tilmaamaya ninkan intaasi ay keenay kareysa toobaran Fabian Ruiz ayaa la tilmaamaya isagu laacib hore kooxda kubadda cagta Real Betis inuu ahaa waliba waqtigii KCTN door muhiimna uu ka qaatay Real Betis isagu waa u garanaya marka Napoli uu hadda u ciyaaraa maadaama Benig Cabtiib uu la sameynayo kooxda Real Andalus waqtigaasna ninkan uu maamuli jiray hadda waxa la leeyahay waa suurtagal kooxda kubadda cagta Barcelona inuu keeno isla markaana ninkan halkaas uu ka ciyaarsiyo Barcelona ayaa la tartamaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid waliba Real Madrid ma isdhibi doonto ninkan waxay keeni doontaa Santiago Bernabeu baa la leeyahay waana arki doonaa labada kooxood midda ku guuleysanaysa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu waxa uu wax weyn ka rajeeyay heshiiska la dhameystiray isla markaana KCTN ninkan laba sano baray heshiiska qalinka lagu duugay isla markaana Ernesto Valverde lagu bedelay ayaa waxa uu ka leeyahay Josep Maria Bartomeu marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo KCTN iyo waliba sida uu aqbalay dagaalkan cusub Barcelona koox la mid ah iyadoo mar waliba waxay tahay waxa jira buu yiri waxyaabo badan iska cadaadaysay dhibaatooyin badan sidoo kale marka laga hadlayo waana waxay kaga duwan tahay kuwa kale waad baan ugu mahadcelinayaa yiri sidoo kale waxaan ku faraxsanahay buu yiri asluubtan iyo waliba tababarahan sida uu cishqi u hayo afkaarti iyo Johan Cruyff sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ernesto Valverde wixii Barcelona u soo qabtay isla markaana doonayo inaan uga mahadceliyo labadii sano ee la soo dhaafay wuxuu yiri calaaqadeen waxay ahayd mid xoogan waan ku raaxaysanahay buu yiri guulo badan baan u gaarnay intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona laakiin wuxuu yiri waxaan doonayaa sababtii aan u bedelay inaan ka hadlo muhiim ay tahay dhinacan dib u eega DNA-ga Barcelona qofka laga waayay halkaas uu ku adkaanaysa Soomaahin waliba taageerayaasha ayaa cadaadis ka sabab u saaray oo sabab u ahaa nadii kubadda cagta ee Barcelona marka waxay leedahay tiyadii ugu dambeeyay inkastoo natiijadu ay fiicnayd Valverde waqtigiisi ma ahayn bandhigu mid ahaa sidii la rabay Valverde waa la hadlay in badan waliba kulamadeena waxyaabahaas ayay ku saabsanaayeen laakiin calaaqad fiican ayaa naga dhaxaysay ugu dambeeyay go'aanka xilka qaadis ayaan qaadanay yiri waxaan u baahanahay dhiirigelin dheeraad ah isla markaana xilereedka barki iimaaneysa waxaan doonayaa inaan ku guuleysano koobka Champions League iyo liba koobka boqorka sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu isagu sheegay sanadihii ugu dambeeyay toobariyal badan in wada hadalo ay la furtay isla markaana ay iyagu doonayeen inay ogaadaan aragtidooda laakiin ugu dambeeyay go'aanka waxaan ku qaadanay macallinkan ayuu leeyahay hadaba toobarkii ugu horeeyay maanta macallinka markii isaga sameeyay maxaa laga arkay jirradaha caanka iyagu halkaas tagana maxay iyagu soo bandhigeen hadaba warbaahinta idil waxay tilmaamaysaa in macallinkan isagu waxyaabo badan laga arkay maanta markii iyagu toobarkii ugu horeeyay uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeedu la sameeyay marka ugu horeysa wuxuu u sheegay xidiguhu in ay waajib tahay in mustawahoodu uu soo wanaagsanaado sidoo kale waxaa loo sheegay inay jiri doonto isbadbedelid isla markaana ma jiri doonto baa la yiri xidigo iyagu meesha iska haysan doono oo iska ciyaari doono waxaan la tilmaamayaa fursada ciyaarista mid iyadoo markaasi la wareejin doono sidoo kale waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barcelona in muhiim ay u yihiin xidigaha kubadda dhisi kara isla markaana kubadda bixin kara sidoo kale waxaa laga hadlayaa xidigaha kubadda dhisi kara iyo kuwa bixin kara isla markaana xidiga dhowr ayaana door weyn ka qaadan kara sida Magander Stegen oo isagu noqon doona weeraryahanka ugu horeeya maadaama kubada ama falsafada Johan Cruyff ay sidaasi tahay sidoo kale nadiga kubada cagta ee Barcelona tababarahan ayaa la tilmaamaya isagu inuu si weyn ula cajabsan yahay Philippe Coutinho wuxuu leeyahay horta waxa la yiraahdaa diyadan nin masiibo haday ku dhacayso nin bay faa'iido u tahay kuwa badan oo hadda jooga meesha imu ahaa shaxdan hadda wax laga yaabaa in looga baahano ay dhici karaysaa sababtoo ah shaxda hadda loo baahan doono waxay tahay Arthur Melo iyo waliba xadiga badan oo kaadka isaga duri jiray oo Dionka dhibaatada lagu hayay iyo waxyaabahaas oo idil fursad bay heli doonaan iyo dadka awooda jira aaneed haysta dad badan oo meesha looda atoora ka ahaa iyagana kaadkay liinta ku cabi doona waad arki doontaan jirkiisa jiraayid marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay calaaqada kala dhaxaysa Ernesto Valverde isla markaana wuxuu sheegay inuu qadarinayo shaqada adag kooxda kubadda cagta Barcelona ka qabtay calaaqadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona tababareed Ernesto Valverde ayuu sheegay in meel fiican uu geeyay isla markaana meesha uu geeyay inuu ka sii wadi doono inkastoo superkoobaha ay ka baxeen buu yiri dhibaatooyinkeeda ay iska jiraan haddana wuxuu yiri ma jirto cidin kiri karaysa shaqadii wacnayd ee Ernesto Valverde isagu qabtay waxaan la kulmay laacibinta markii ugu horeysay dhamaantood diyaar bay u yihiin buu yiri marxaladda cusub isla markaana waan ku kalsoonahay afkaartayda kamana tanaasulayo nahjigeega ama wadada cad isla markaana aan ku dabaqayo sidii
bandhiga kooxda kubada cagta Barcelona uu wanaajin lahaa sidaan uu awoodno isla markaana hadafkeygu wuxuu yahay Barcelona wax kasta inaan kula guuleysto isla markaana sidoo kale wuxuu sheegayaa in bandhiga cajiib iyaguna inay sameyn doonaan sida iyagu ay jecel yihiin shalaytoole waxaan ahaa mid tuuladeeda loo ku raaci jiray maantana waxaan ahay laacibinta ugu fiican dunida kubada cagta mid tobaro waa ma qaadanin aqbalideeda kaliya 5 daqiiqo wax ka badan warkeenii waa nagaynta daawadahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta hore hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantii